dabcan oo wanaagsan qeyrta hawada nagala socota email walba joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan ku soo dhawaada warwaxan dalyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona hadii ay bayraahdo qodobada wararkeena ugu doorana waxa ka mid ah golaha wada jirka ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya oo baa qudray dawladda federaalka Itoobiya iyadoo loo gogol xaadhayo wada hadalladii lagu soo afjaray culada ka taagan dalka Itoobiya in ka badan 84 qof oo lagu dilay deegaanka Kidami ee ismaamulka Oromiya hadaba dadkaasi maxay u dhinteen siyaasi dilay warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa waxa sidoo kale to warkeena aad ku maqli doontaan dadka barakacay wqooyiga Itoobiya iyo galbeedka dalka Itoobiya ayaa si badanaya waxayna gaareen xeryaha qaxootiga ee Bishaangul Gumus hay'adda UNHCR ayaa sheegtay in ay diyaarinayso xero cusub oo 20,000 qaadaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dadkii ka soo barakacay galbeedka deegaanka Oromiya iyo wqooyiga dalka Itoobiya ay gaareen halkaasii aan loo haynin meel hoy ah oo ay gabaad ka dhigtaan waxa sidoo kale to warkeena aad ku maqli doontaan culimada islaamka ee deegaanka tigreega ka soo jeeda ayaa cambaareen dusha uga tuuray culimada golaha islaamka dalka Itoobiya waxayna sheegeen in xariga uu jireen golaha islaamka ugu sareeya dalka Itoobiya qodobadaasi iyo kuwa kale oo faafsan ayaa warkeena kaga bagan doonta waxana istuuri ahay gula sugan maxamed wacane oo ka faalooda xaaladaha geeska afrika waxana ku soo roo aad baad mahadsantahay aan aku bilownay xaaladaha dalka Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya iyo xasuuqan la sheegay 84 qof in ka badan in lagu dilay deegaanka ka gidaami ee ismaamulka Oromiya aan bal xaalku sii wax yahay aan aad baad mahadsantahay santaago aan ururka xoreynta Oromiya OWL ayaa la sheegay in ay dad ku xasuuqeen deegaanka Oromiya kaasi oo dadkii ay laayeen lagu sheegay tira gaadhayso 84 qof in ka badan marar badan ayay kooxahani ay ku laayeen dad aad u tira badan sidan oo kale to dowladda Oromiya ama gobolka Oromiya maamulkoodana ilaa xilligan wax wara ay ka soo saareen ma jirto ururkan OWL ayaa lagu sheegaa inuu yahay urur aad uga tira badan marka la eego kooxaha TPLF iyo ururada kale ee dalka Itoobiya waxaana ilaa xilligan dowladda federaalka Itoobiya ma jirto dagaalo waaweyn oo ay toos u wada galeen marka laga reebo ciidamada OWL oo ayagu weerar ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya laakiin waxaana waxa jira wada hadallo loo xaadhayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya dowladduna waxaad moodaa in ay ahamiyadda siinayso in wada hadallada la furto kooxda Tigreega oo aysan ayagu ka mid ahayn iyaga ayaana hadda ka halis badan oo waaka ay 84 qof hal mar ay meel ku dileen asbuucii horena waad maqleysay inay dileen in ka badan 60 qof ay hal meel ku dileen maxay tahay sababta dowladdu ay kuwan wada hadallo ula furayso oo kuwan ayan wada hadallo ula furayn sad ogtayba oramadu aad ayaa loo yasaa waa sida Soomaalida oo kaleeto iyo oramada iyo maxalli jiray dowladda systemkeeda waxaad moodaa in dadka systemka ku loolamaya ama yacni madaxtinimada dalka Itoobiya ku loolamaya ay yihiin labada qoomiyada axmaarada iyo tigreega taasi ayaa sababtay in la arkinba khatarta kasoo foole ururkan OWL iyo oramada arrin kale oo way jirtaa iyadana oo la sheegayo in Abiy Axmed laftirkiisu uu wax ku og yahay aasaaska ururka OWL oo laga rabo in OWL ay noqoto sida faana oo kaleeto urur system ku jiro oo haddii lacala ay Itoobiya lagu kala guuro ururkii loo baxsan lahaa ama ciidamadii loo baxsan lahaa ay noqdaan iyadana meesha ayay ku jirtaa isku soo duuduba ururkan OWL khatarta uu leeyahay ilaa xilligan dowladda federaalka Itoobiya ma aragto waxaana laakiin jirto in ururkan OWL markasta ama isbuuc kasta ay soo saaraan ciidamo aad u tira badan kuwaasi oo tababaro kala duwan loogu soo xirayo gobolka Oromiya waa hagaag golaha wada jirka ee xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka dhisan ayaa sheegay in aysan raalli ka ahayn dowladda ergada ay magacaabaysa ee ergada qabanqaabada wada hadallada la furahayo maxay yihiin baaqan ay u direen golahan wada jirka xisbiyadan wada jirkan maxay yihiin santaago usaad ogtahayba xisbiyadani waxay ka biya diidsan yihiin qaabka wada hadallada loo handal garayn doono ama loo bilaabi doono iyo sidoo kaleeto waxaa jirto iyadana in xisbiyadani ay ka biya diidsan yihiin systemka Abiy Axmed uu rabo inuu u maareeyo
وهذا هذا الله كده عدونا دلك إثيوبيا إن سدوك تعبه إن إلا حلقان جدية دي لما جعابي إن قبل هذا قار أما كل هذا قار كم قنع سنة كم أنا رح مقدان سد ديان كصومالي ذوك لاتو كوي تبنك حبنود يعني إن دولدو أي مجعودي يعني وهذا هذا الله إني مذحلك إنه قندونان لو تلاقيه ديان كصومالي ذوك مجرو إن ديان ما بدن أي سد ذوك لاتو أوجا مقن أحمر هذا لفتر كذا أو أوجو بدن كوي تبنك هسي حبنود إن أي لفتر كذا كم قنع سنة وهذا هذا الله عدل للفر يو oo kaliya waa tikreega ma aha in ay faana ka soo qayb gali doonto oo wele inay ka soo qayb gali doonto lama xisin ururka ONLF oo ayuu asigu soo dhiibay oo nabad qaata ayaa inay ka soo qayb gali doonaan lama sheegin deegaanka Soomaalida laftirkiisa maadaama mathalad uu ku lahayn asaga inuu ka soo qayb gali doono meesha uma muuqato marka wada hadalladan markii la fiiriyo stage-ka ay marayaan iyo sidoo kale cid loo igmaday يعني وزيره وح يعني لا دول قادان كرا أما حزبين أو قلان كران معها وحقاق محمدو هايدا UNHCR با عشا عيسي إن أي براك عيال آد أفر بضان أي كجيران ديغان بشان قول قمس بشان قول قمس نوان أغن هاي أو هادا دقالدو إنتا بضان ميلا هاي كسعودان كمد ماهين براك عياشان حقاق إما دين een baraka ayashan intooda badan waxay ka yimaadeen galbeedka iyo wqooyiga dalka Ethiopia een dagaaladu meelo badan ayay ka socdaan dalka Ethiopia een gobolka Tigreega iyo Anfarta dagaalo baan ayaa ka jiray oo dadku waxay u qaxeen dhinaca iyo Bishangul Gumus een sidoo kale to een hay'ad waxay sheegtay in gobolka Oromia laftirkiisa galbeedkiisa ay ka jireen dagaalo aad u baan kuwaasi oo lala beegsanayay dadka dawladda taageera iyo sidoo kale to ciidamada dawladda laftirkooda een halkaasina waxa ka dhacay khasaare aad u baan een dadkina way qaxeen oo waxay u qaxeen dhinacayo Bishangul marka waxa jirtay xiriir waaweyn oo halkaasii lagu soo dhaweeyay qaxootiga kasoo qaxo gobolada dalka Ethiopia in qaarna waxa jirto ayagana kasoo qaxay gobolada in xoolo dhaqatada sida Gambeelo kale to ayagana in halkaasii ay u qaxeen oo abaarihii ay saameen weyn u geysteen marka in dalka Ethiopia waxaad moodaa in ay kala goosatay abaaro iyo dagaal sokeeye in hay'aduna waxay ku mashquulsan tahay daad gureynta iyo sidoo kale to xiriir u sameynta qaxootiyada kasoo qala qaxayo gobolada kala duwan ee dalka Ethiopia aan marka dadkani waxa weeye waxay ka soo qaxeen wqooyiga Ethiopia ee ma aha dagaalo ku qabsaday deegaanka Bishangul Gumus aan maya dadka intooda badan Bishangul laftirkeeda waxa jirtay in jabhada halkaasii dagaalo ka waday oo Bishangul laftirkeeda ka dagaalamayso loo yaqaano in ururka xoreynta Bishangul marka ayaga laftirkooda dagaalo halkaasii ka dhacay dad ayaa ka qaxay laakiin dadka intooda badan waxay ka soo qaxeen gobolada aan hore kuugu sheegay aan ugu dambeeyay maxamed oo culimowdiinka deegaanka Tigreega ugu waaweyn ayaa sheegay in aysan ay xariga u jareen mas'uul calaha dalka Ethiopia ama arrimaha diinta ee dalka Ethiopia ee ugu sareysa xarig jarkan iyo culimadan maxay ka biyadeen een culimada dalka Ethiopia waxaad moodaa in ay la safatay maamulka Abiy Ahmed taasi darteed een oo ina rally ka noqdeen in la xasuuqo yani marka aan ku leeyahay rally ay ka noqdeen een waxay ahayd culimada laftirkooda in ay intay isku imaadaan ay ka tashtaan dad muslimiin ayaa ku nool deegaanka Tigreega markii een laga reebo bini aadanimada een jirtay inay ka hadlaan laftirkooda ay ahayd een waxay ogtahay in gobolka Tigreega cuna qabateen la saaray een wax u galeeyay aysan jirin kaalmada laga jirtay een dowlaan halkaas ka dhacday een Masjid Cala laftirkiisa iyo ururka diimaha dalka Ethiopia inay ka hadlaan arintaas oo focus gareeyaan oo dhahaan dad Ethiopiana oo bini aadanimo u baahan ayaa ka jirto xaalad adag baa ka jirta deegaanka Tigreega een ninka leeyda Abiy Ahmed oo arintani dhinacaan fiiri in la dhahaa ayay ahayd laakiin culimadani way ka aamustay iyo dhammaan badiyada culimada diimaha kala duwan ee dalka Ethiopia kama aysan hadlin xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanka Tigreega oo ogeyn in deegaanka Tigreega dawana ay ka jirin macluul baana halkaasii ay ka dhacday duqeymana ay dowladdu weli laakiin waxaan ka dhexgalay iyagu waa culimowdiin maxaa dhexgeliya arrimahan siyaasadeed ee la isku haysto culimadu laftirkeeda siyaasadda kama caagano inay ka hadlaan oo dhibaatada meesha ay ka jirto ay ka hadlaan ummada u bayaamiyaan ay culimo u yihiin maaha inay yacni dulmi ku taageeraan dowladda duqeynaysa baabiinayso dad shacab oo aan waxba galabsan aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia daawadayaal idinkana waan idinka mahadcelinaynaa daawashadiina warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo.